iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah wuxuuda iyo ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheekhu noo caddeeyay waa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay khayr allah siiyo waxaan rabaa walaalayaal inaan arrintaas aad iyo aad hoosta ugu xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaaba badana loo sameeya laakiin ma aha ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna sheekh khayr allah si waa noo sheegay laakiin halka arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yareyn leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sukuu laga yimaado muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa mid walaalkiisa midkuu adeerka u yahay midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mishaarkiisa uu yahay laakiin daara dhisanaayo arkaayo inuu la hadlaa ku waajib ah maxaa la yidhi munkarka jooji gacanta ku jooji maxaan ku yidhahda cararka ku jooji waa wax ugu dambeeyo oo maxaan ku yidhahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeyo kaale adiga maan dhow gacali maxaa kugu dhaca walaalow waxaan ilaahay ka cabso ood xasuusisoo qalbigiisa maxaan ku yidhahdaa alla cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso leanna haddii alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo islaanta i d b-ga oo soo barakacday oo ama shabaab soo barakiciyay ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay midka jiran ee daawo gadan la midka maxaan ku yidhaahdaaye agoonka ah ee aabbiis u dhintay oo laga yaabo aabbiis inuu u dhinta asagoo weliba maxaan ku yidhaahdaaye mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo islaanta waayeelka ahee cutushka ahee maxaan ku yidhaahdaaye aan awoodin inay daawadii maxaan ku yidhahdaa isbitaalka ay tag yacni fiiri dadka iska leh horta xoolaha waxaase dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso waayeelka inay maxuu ahaa qaalayso kan baahan inay baahi tirto laakiin maxay ku baahi tiray dowladda lacagta aad xadow hay sidood qaadanay sidood daaraha aad ku dhisanay sidood ku dalxiis tegaysid waaye lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan haddii marka adiga lacagta aad qaadato dowladdu maxay qabanay maxay wax ku qabanay waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee waxadayo bas inaanay ku sinayn carada alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jeebka gashtay bas kuma sinna walaalayaal xisaabaadka waad aragteen malaayiin doollar ayaa maqan dowladdii soomaaliyana iyadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed hugsan ayay maalin walba inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo hanala saacido sawiraa jiro aan weligay taarikhda xasuusta aan ka ba-aynin waa iga dhumay nasiib darro intii uun lakala guurguuriyo lakala cararayo iga dhumay gabar jabaaniis ah jabaan of all the people dadka adduunyada ku nooloo dhan bal eeg jabaan iyo soomaaliya intay isku jiraan distance ma aha farqiga dhulka u dhexeeya maana dad ahaan iyo faham ahaan iyo aqoon ahaan iyo intay isu waa hubaa dadka jabaaniiska boqolkiiba inta badan magaca soomaaliya xataa ma yaqaanaan jidka magaalada tokiyo taagan ee weel yar saas u haysato geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato ay dhinaca uga qoran tahay kaalmee soomaaliya help soomaaliya aa ku qoran jidkayna taagan tahay meel supermarket magaa supermarket qof ka soo baxo oo sunuud yar supermarket kusoo noqotay oo meesha shala kusinaa ilaahay idinku dhaariya mana qabataa manahay dadkeedii meeshaas miyaan gaarsiisannahay waa maya ma gaarsiisna dowladdu ma horumari karto ma buraali karto dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xilidka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuqi tago ma kori karto walaalayaal arrinta corruptionka ilma ilaaliso dowladda bas laguma sugi karo culimada khayr allah sii sheekhayna culimaa oo diinka dalkao dhan baa laga rabaa masaajidda maalinta jimcaha inay ka hadlaan idaacadda hadduu tago inuu ka hadlo maxaan ku idhaahdaay janno iyo aakhiro in laga hadlo way fiican tahay janno iyo naar in laga hadlo waa fiican tahay
لكن وحي نار تلو تجا أيوة بلد كي يالو إنها محو أي لقاها لأن أما سي خفيفة لو قاها الله معقول معها علماء سوماليات ملك استيو أي جوكتو أرنتان وا إني أسو جيستا سيدي إذا بنا علماء ددك واحد دولة نمدو وحي أتاقنتا ددك واحد لبا إني سولس وعلى قبطي لما قبن هافا لقبطي نص لما قبن وعلى ديكرا لكن وانا نقدب إنها قبن نارنا ونقنقو أنتا دولة دا لغربا كان توقع إني ساس أسوا قبطي تراواكرا توقع labadan biir dadka la soo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aaday baxsaday iyo kuwa ma aha intaas kuma eka laakiin de hal mar dawladdu dadka ma soo wadisiin karto laakiin waa naga go'antahay ninkii hantida dawladda dadweynaha dhacaayo xadaayo in sharciga la horkeeno wixii qaanuunku qabana la marsiin la dulmi maayo waana sheeg haddii koor war ha qararin ha dhumanin hadaan waxba isku ogeynood waxba xadin haddaan tuug ahayn oo aan waxba haleen haa lagu cadaalad darro inaan qofna lagu qabannina waa waajib kala nasaar intaas aan garsoorkii anaga aan ka wada hadalnay waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaa dulmi inaan u sameeyneen haddaan lagu dulmineen waxa kala waa maxmarka in la yiraado ninkan tuug ma aha waanad arki doontaa dad badan oo dabcan ya soo bixi doona ninkaani waxay uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la agtahay waa intaas ninkaani wixii uu qaatay ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay ay la agtahay waaba la sii daayay may wax badan qalaabatan sana lagu xukumay 10 sana lagu xukumay 5 sana lagu xukumay waxba ma qaadan waa lagu waayay waa lagu cadeeyay waayay ninkan inuu tuug yahay taas macnaheedu waa maxay shahaada la siiyay ninkan inuu nin aaminaya waxba lagaama bi'in ha cararin dul qaado shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamada horteeda aad istaagtay dambi ma aha maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dambi ma aha laakiin in wixii lagugu soo eedeeyo lagugu helaa dambi ah oo kugu cadaato oo dalaa'il loo keeno dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee lahaayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan waa qodob marka la xukumaayo dadweynaha soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhood inay arkaan oo dooda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko guri mugdi ah dhexdiisa qol xiran oon la ogeyn ma ah telefishinada la geynaa waa la soo daynaa live wuxuu isku difaacayo sheegaa wixii lagu eedeynaayana waa la sheegaa garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn difaaciisa saxa la sii daayo garsoorku waa intaas waajibkiisa inaan la dulmin qofkana waana laga rabaa weliba waxaa laga yaabaa in uuma marka qaadko dad badan oo xataa dembi lahay inay ku baxsadaan in lagu cadeeyi waayo awgeed laakiin uu qabo dembigii laakiin waa lagu cadeeyi waayo haddaan lagu cadaynin oon markaatiyaal cadcad aan meesha lasoo taagin iyo dokumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il aadan la keenin sabab loogu dhaganaanayo ma jirto sabab loogu dhaganaanayo ma jirto marka waxaan rabaa dadka soomaaliyeed garsoorkana ha ku kalsoonaadaan dadkana aan la hadalno aan wax u sheegno maxkamad iyo booliis kidii kuma xalli karna mushkiladaana wacyiga dadka aan ku xalli karnaayo dadka wacyigood waxaana inay xaaraan yihiin oo adduunye aakhiraat war ogow dowladdu hadday ku midka waxadayow dowladdu hadday ku arki weydo ku soo gaari weydo waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horreeyaan waa qodob adiga shaqsi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkee dadka masaakiinta waxooda aad boobtay qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay ha aadin meeshaas irsaaqad xalaala siisa ilmahaaga ku barbaari xalaal kuwa fiicanoo biri markaa dhimata adiga kuu duceeyeysa ay u noqdaan oo maxaan ku iraahdaaye ajarkii aan go'aynin ay ka mid ahaayeen walad saalaxoo kuu soo duceeya ajarkiisa ma dhammaado haddaan dhimato camalkaaga haduu go'o sadexdeed marka waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed dhinacaas wacyiga inay ka dhisa